mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee ka dhaca jasiiradda Waakaha Scandinavia marka laga hadlayo dibadbaxyada lagu diidan yahay aflagaadadii aan la aqiqa ahayn ee lagu lakacay nabigeenna suubaan naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa ku qabsoomay magaaladan Gothenburg caasimadda labaad ee dalkan Sweden. dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka tirsan ururada muslimku leeyahay ee magaalada ka jira ayaa waxaa ka soo xaadiray in badan oo ka tirsan shucuubta islaamka ee dalkan Sweden oo ay soomaaliduna door lixaad leh ku leedahay. سعدي محمد شيخ يوسف ما أنت وحنا كسو قيب كلنا مظاهرات كان لو كسو هرجيدو فيلم كي رسول كان صلى الله عليه وسلم وحلو قدي ماي أنا وقاعد جاد وحن شعور تينا يا هالكم كموجينا وعو ضم الإسلام كوسو جيدنا هنا كجوجيان يوتيوب كي جوجل وما تصور ماليا ده اسم عشان وحنا كل تلا هنا سنستمع لين إلا أنا كسارة يو فيلم كاسيت سلام عليكم. magacay waa maxamed xasan mudaaradkana maanta ka dhignay tabari anoo dhigay tabari waxaan ka cadhoonay ama aan ka dhidhinay aflagaadadii loo geystay nabigeena maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaan shucuurtanada iyo dareenka aanu nabigu u jecelnahay inaan tusno inaan nabiga naftanada u warkarno inaan tusno taasoo maanta iskugu nimid waana ku faraxsannahay islaamka maanta meesha isugu yimid in ay tusaan yacni mataqaanaa dadkii fooshxumaa ee isku day inay nebiga waxyeeleeyaan shucuurta aanu leenahay iyo inaan nebiga jecelnahay iyo diintanada inaan jecelnahay. waxaa ugu baaqaya dadkii dabuuri degan ee kala diimahana in la xurmeeyo diin kasta diintadeeda dadka islaamkana loo xurmeeyo diintooda. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم أنا كم مجا إيجا حاولوا محمد كلاني دكان مجالة تن يتبوري أما قط باكس ده تقان سويدر وحن كحن ما يكسر جنة دعاية مركز تلوك إستا هي عاية إلى الآن ترى النبي محمد عليه الصلاة والسلام ما أنا حر التقال كوساس مع إن لسيسا ويديما إن لو حد قد با ساسا يان سوتش يدني إن هنا كفي سدان تتك عينا أما يوتيوب كإن إن لقصاره يو عن سوتش يدني جوجلها mudaharaadka ayaa ka soo bilaabmay waddo caana oo ku taala bartamaha magaalada Gothenburg taasoo lagu magacaabo Jutta Blatsen wuxuuna mudaharaadka oo ahaa mid nabadeed oo aan gacan ka hadal iyo rabsho lahayn uu deeto qaaday jidka dheer ee bartamaha magaalada ilaa uu ka tegay isgoyska Brunsparken oo baalka ku haya saldhigga basaska iyo tareenada laga raaco ee ugu weyn magaalada Gothenburg halkaasoo laga jeediyey khudbado kala duwan. dadka dibadbaxaya ayaa ku qaylinaya ilaah baa weyn, islaamku waa nabad, hala xushmeeyo caqiidooyinka dadka kale, joojiya caburinta iyo caayada islaamka iyo wixii lamida. filimkan meel ka dhaca ah oo loogu magac daray The Innocence of Muslims ama Eed la'aanta Islaamka ayaa waxaa sameeyey nin ka tirsan qibdiyiinta Maraykanka oo asal ahaan Masri ah oo lagu magacaabo Nakula Basile Nakula balse ku raad gadanayay ama ku saantirinayay magac beenaadka Sam Basile. balse jeer ay doodu joogtay filimkan oo ay aad uga caroodeen muslimiinta kaasoo sababay dhimashada dad badan oo uu ka mid yahay danjirihii Maraykanka u fadhiyi jiray Libya Chris Stevens ayaa waxaa misna sawir kale soo sameeyey warsida Faransiisa oo lagu magacaabo Charlie Hebdo. tifaftiraha guud ee wargeyskan Gerhard Biart ayaa si jees ah u yiri hadal aabi ka muuqdo xigasho waxaanu nahay wargeysyo ixtiraama sharciga Faransiiska laakiin haddii ay jiraan xeerar iyo sharciyo looga dhaqmo Kabul iyo Riyad isku dhibi mayno inaanu ixtiraamno ayuu yiri. dowladda Faransiiska ayaa lafteedu tiyo ay aad u cambaareysay sawirkan oo ay mas-uuliyad darro ku tilmaantay maadaama lagu beegay xilli ay xasarada kacsan yihiin ayaa waxa ay misna ku andacootay inay gacmaheedu xiran yihiin oo aysan jirin wax badan oo arrintan ka qaban karto maadaama uu waafaqsan yahay sida ay tiri xeerka xorriyatul qowlka. haddaba sheekh Fuad oo ah aqoonyahan arrimahaas u dhuunta loola ha inoo iftiimiyo haddii ay jirto labawajiileyn ku jirta xorriyadda hadalka laftiisa oo ay dadka qaar u arkaan wax marna la joojiyo marna la jeefiyo. xorriyatul qowlka oo ah markii laga hadlayo cunsurinimada oo kale maxaa la lahaa antisemitisko kalentood markii laga hadlayo maxaa la lahaa dadka dulaysan oo kalentood qomuruudka oo kalentood markii waxaas kuli laga hadlayo waa wax xorriyatul qowlka wax kasoo horjeeda ama xuquuq bini aadam kasoo horjeeda markii laga hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka waxaa lagu leeyahay waa xorriyatul qowl jornaalada xor bay u yihiin inay ka hadlaan waxyaalahaas. waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha oon u baahan in si fiican loo dhexgalo ee la fiiriyo xorriyatul qowlka ahaanteeda waxay tahay in koox kasta xaq ay leeyihin.
sida masana dadka islaamka ay ku nool wadamadan yurub oo kale intood oo lagu hor istaagay xurriyadoodii ayaga ay ahayd in ay niqaab qaataan in ay masalan ka hadlaan minaarada masaajidka kale intood walaahay lama samaysan karo magrofon lama saari karo waxyaalahaas oo dhan xorij qolka marka taas baa iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay in la dhexgalo oo cadaalad ahaan loo fiiriyo oo la habeeyo qof kastoo xaqeed ugu helo xorij qolka dibadbaxyadan iyo cabashooyinkan ay muslimiintu arrintan ka sameynayaan ayaa la saadaalinayaa inay sii socon doonaan iyadoo ay xitaa jiraan mubaadaro ku aadan in isniinta iyo talaadada la qaadco adeegsiga bogga muuqaalada lasoo geliyo ee youtube iyo google oo ah matoorka ugu weyn adduunka ee wax looga baaro barta internetka kuwaasoo diiday inay filimkan ka saaraan internetka maxamed xaaji xuseen raage gothenburg sweden